subax wanaagsan saaxiibyaal meel kasoo aad joogteen u jeer garoobo wararkiina subaxnimo waa isniin waana 26 Abriil 2020 wararkiina subaxnimona waxaan ku soo qaadan doonaa waa sidee xaaladda magaalada muqdisho oo xalay dagaalo culus ay ka dhaceen ilaa iyo shalay dagaalladu ay ka soconayeen jawiga xalay sida ay heday magaalada dagaalladay ka dhacay khasaaraha ka dhashay halka la kala joogay iyo sida lagu kala adkaaday dagaalada ayaan soo qaadan doonaa waa sidee saakisa xaaladda muqdisho maxaa saaki caasimada ka soconaya ma dhabaaseyn heshiis hordhaca laga gaaray dagaalada xalay ka dhacay dhufeysiyo iyo ciidamo hor leh oo mucaaradka soo gaaraya jawiga caasimada oo weli colaaday ay ka muuqanayso ayaa idiin soo gudbin doonaa khasaaraha ka dhashay dagaaladii xalay oo guud ahaan aan soo koobi doono aagaga iyo goobihii lagu dagaalamay cidda hadda ku sugan iyo ciidamada mucaaradka oo militariga gudoonsanaa muqdisho soo galay oo la sheegay in qayb ahaan hadda magaalada isku fidiyeen kuwana ay aagag hor leh ay sameysteen ra-iisul wasaare Roble xalay qudhiisa waa uu hadlay dagaaladii ayuu ka hadlay muxuu ka yiri dagaaladii muqdisho ka dhacay waa maxayse go-aanka ugu dambeeya ee dowladdu ay ku jeeyso xalka ugu dambeeya caasimada waxaan kaloo aan soo qaadan doonaa xubnaha mucaaradka oo sheegay ayna in weerar ku talagal ah lagu soo qaaday laakiin ay isdifaaceen sheekh shariif sheekh axmed cabdiraxmaan cabdishakuur warsame xasan sheekh iyo xubno kale ayna ka hadlay dagaaladii xalay ka dhacay ayaan soo qaadan doonaa waan ay muqdisho ay ka bilaabeen cali guud laabi madaxweyne qoorqoor oo la sheegay inay ka soo weyday fila soomaaliya waa maxay sababta fila soomaaliya u diiday markan in xal laga gaaro dagaalada muqdisho waxaa kaloo idiin soo gudbin doonaa ciidamadii ugu badnaa ay dowladda soomaaliya ka dalaabtay gobolkaasi gedo kuwaasoo muqdisho maanta dib loogu soo celinaya iyo ciidamo badan oo laga soo saaray shabeellaha hoose oo ay dowladdu doonayso in awood militari ay ku muquuniso xubnaha mucaaradka ee loo taagi la'yahay muqdisho qodobadaasi kuwa kale ayaan soo qaadan doonaa si guud aan u eegi doono jawiga caasimada maanta isniina sidaa uu yahay saaki soo dhawaada saaxiibyaal ee qayb ka noqo saaxiibada sida joogtada halkan inugu tixin wararkiina iyo barnaamijyadeenna aan baahino la socda oo ku saabsan dhacdooyinka xaqiiqda ee ku saabsan soomaaliya oo nala wadaag aragtidaada qaybta hoose ee komitiga laagdhe muuqaalkan tiina sheer garay saaxiibadaada si aan u helno saaxiibo adigoo kale oo aada u wanaagsan oo nala socda aan ku bilaabayse waa sidee xaaladda xalay magaalada muqdisho ee dagaalla ay ka dhaceen saakeyse siday tahay maxaase soo baxaya macluumaadyaha oo sheegaya in heshiis laga gaaray colaadihii xalay muqdisho ka dhacay magaalada muqdisho oo xalay marti gelisa iska horimaadkii ugu cuslaa kuwaasoo dhex maray ciidamo taabacsan madaxda muddoxileedkoodu dhammaaday ee dowladda federaalka ee ciidamo kasoo horjeeda muddo kororsiga oo ay ku dhaqaaqay madaxweynaha oo aqalka baarlamaanka hoose ay meel mariyeen dagaalkii ugu xoogganaa ayaa salaadii maqrib kadib ka bilowday guriga uu degnaa hogaamiyaha xisbiga wadajir cabdiraxmaan cabdishakuur warsame kaasi oo ku yaala agagaarka madaxtooyadii hore ee cabduqaasim ee degmada hodan weerarkaas waxaa fuliyay ciidamo ka amar qaata madaxweynaha waqti uu ka dhammaaday farmaajo waxaana siyaasiga cabdiraxmaan cabdishakuur warsame ku eedeeyey madaxweyne farmaajo in uu soo adeegsaday 2 nin oo lagu kala magacaabo farxan qaroole iyo weliba kinif oo atliye ku-xigeenka booliiska iyo taliyaha booliiska gobolka banaadir kinif iyo qaroole labaduba waa saraakiil waana isku reer waxayna ahay dhammaantood bayeen dad isku reer ah oo cabdiraxmaan cabdishakuur weliba la deegaan ah farmaajo ayaana la sheegay inuu qaadayo mas-uuliyadda weerarkaasi sida uu yiri cabdiraxmaan cabdishakuur dagaalka caawa ka qirxay magaalada muqdisho ayaa ku faafay goobo badan sida isgoyska dabka shaqaalaha kilomitr 4 wadada makaal mukarama ilaa iyo madaxtooyadii hore cabduqaasim waxaana halkaas ay noqdeen gobo isku aaga oo dagaal culus xalay uu ka dhacay waana meelaha ugu waaweyn ee dagaaladu xalay ay ka dhaceen khasaaruhuna lasoo warinayo wararkii ugu dambeeyey aan ka helayna waxaa sheegeen in weerarka lagu qaaday hoyga cabdiraxmaan cabdishakuur warsame ayaa la sheegay in iska caabin xoog leh ay kala kulmeen ciidanka dowladda halkaas oo ciidamadu ay taabacsan madaxweynaha waqti uu ka dhammaaday farmaajo ay u taag heli waayeen kadibna ay dib iskaga soo noqdeen kadib markii la sheegay iska caabin xoogin ay la kulmeen ciidamada cabdiraxmaan cabdishakuur oo kuwa difaacaya qayb ka ahayn ciidamo horkacaya jenaral indhacadde iyo si lamid a jenaral saadiq john kuwaasoo la sheegay in dabaqyada dhaadheer ay ku yaala zoobe waa dabaqyada dhaadheer ay ku yaala aaga taleex ay koreen oo ay ka difaaceen weerarka waxaana la sheegay in dowladda soomaaliya oo la soo baxday baabiyaal iyo gaadiidkii ugu cuslaa ay u suurtageli weysay inay dhaafaan isgoyska kilomitr 4
dhanka kalena tarabuunka xaggiisa ay u suurtagalayso inay ka soo talaabaan. Dagaalkan ayaa yimid kadib markii ciidamada ka mid ah militariga Soomaaliya oo gagadoosay mudukordhinta farmaajo ay la wareegeen maantadii horeba. Waa shalidii horeba degmooyinka Yaqshid, Kaaraan iyo Shabis ee waqooyiga Muqdisho dhacay. Halkaas isku farasaareen ciidamada ka yimid gobolka Shabeellaha dhexe oo diidan mudukordhiga farmaajo iyo ciidamada taabacsan madaxweynaha waqti uu ka dhamaaday farmaajo. Dagaalkaas waxaa la sheegay in ciidamadii ka yimid Shabeellaha dhexe ay guulo ka gaareen kadib markii iska caabin xoogan ay kala kulmeen ciidamada dowladda, inkastoo markii dambe la sheegay in odayaasha dhaqanka deegaanka ay soo galeen arrinta, taasoo keentay in ciidamada militariga dib ugu noqdaan duleedka magaalada Muqdisho, gaar ahaan duleedka Kaaraan oo halkaas saldhigyo ay ka sameeyeen. Madaxweynihii hore ee dalka Xasan Sheekh Maxamuud oo degana aagga deegaanka Mirlaayo ayaa qoraal uu soo saaray wuxuu ku sheegay in gurigiisa ay soo weerareen ciidamada dowladda, asagoo nasiib darro ku tilmaamay weerarkaasi. Waxaase xusid muddo daawadayaal ee dagaalkii ugu cuslaa wuxuu ka dhacay aagga Mirnaayo degmada Cabdilcaziis, halkaasoo saddex jeer dowladdu ay weerar ay soo qaadeen. Markii koowaad weerarka waxaa la sheegay in ciidamada dowladdu lagu jibiyey halkaas oo iska cabin xoogin ay la kulmeen deetare iyo ciidamadu ay dib u soo noqdeen. Weerarkii labaad waxaa la sheegay inay ku biireen ciidamada Gorgor oo wata hubka culculus ee dabaabaadka. Waxaase la sheegay laba kamida gaadiidka laga gubay ayna dib u soo noqdeen ayna u suurtagelinayso, markaas laga la wareegay saldhigga ciidanka dowladda aagga Mirnaayo iyo waliba xaafado kale oo horleh. Markii saddexaad ayaa la sheegay in ciidamada ay isku dayeen in mar kale weerar ay ku galaan aaggaas si ay u qabsadaan, laakiin waxaa la sheegay ciidamo u hogaaminaya Kornel Xaadoole iyo saraakiil kale gurmad ahaan Weli Xasan Sheekh ay ku soo biireen, taasoo keentay in aagga Mirnaayo la geli waayo oo markii dambe ciidamada dowladdu ay iskaga soo noqdeen. Hase yeeshee wasiirka amniga ee Soomaaliya Xasan Xundube Jimcaale oo isna shir jiray xalay ku qabtay Muqdisho ayaa ka jawaabaya hadalka Xasan Sheekh, wuxuuna sheegay in waxba kama jiraan uu ku tilmaamay arrintan, asagoo sheegay in Xasan Sheekh uu yahay madaxweynihii hore ee dowladda Soomaaliya, xushmad iyo qadarin dowladdu waa su'aal la weerari karin. Ugu dambeyn rasaas goos goos ah ayaa weli saaki meelo ka mid a Muqdisho ka dhacay aagga kilomitir for agagaarka isgoyska sayidka dabka, shaqaalaha kilomitir for iyo weliba sidoo kale dhanka wadada Taleex ayaa dhammaanba ah aagag hor leh oo ciidamadu isku hor fadhiyaan. Haddaba maxaa qaboojiyey dagaalada xale oo weli socday? Warar soo baxay ayaa sheegaya in qaar ka mid a odayaasha dhaqanka ee magaalada ay u istaageen arrintan oo ay la hadleen dhinacyada kala duwan, militariga gudoonsanaa iyo mucaaradka iyo sidoo kale dhanka dowladda federaalka. La hadlida xubnahan odayaasha dhaqanka ee deegaanka ayaa la sheegay inay sababtay in dagaalka uu qaboobo xalayto. Wadahadallo ayaana la sheegay in odayaasha dhaqanku ay bilaabeen, inkastoo wadahadallada la soo warinayo inaysan wax natiijo badan ay ka soo bixin. Haddaba inuu saas ay tahay ayaa xalay goor dambe waxaa hadlay ra-iisul wasaaraha Soomaaliya. Sheekada ra-iisul wasaaraha intaanan gelin waxaana ogaanay macluumaadyo sheegaya in labada madaxweyne ee Galmudug iyo weliba madaxweynaha kale ee Hirshabeel Cali Guudlaabe labaduba la sheegay inay u istaageen xal u helista dagaaladan xalay ilaa iyo weliba goor dambe saq dhexa ay wadeen dadaallo ku saabsan waxaana dadaalada qadka taleefoonada ay ku xalinayeen arrintaasi iyagoo weliba si live ula kulmay madaxweynaha waqti uu ka dhammaaday farmaajo. Si lamida waxay la kulmeen hogaamiyaha xisbiga Wadajir Cabdiraxmaan Cabdishakuur Warsame iyo dhinacyada kale ee militariga, waxaana la sheegay in dhammaantood ay isku dayeen qancinta dhinacyadan iyo sida xal loogu gaari lahaa. Waawaanta ay wadeen Cali Guudlaabe iyo sidoo kale madaxweyne Qorqor ayaa la sheegay in hakad ay gelisay dagaaladu cuslaa ay ka dhacayeen, laakiin ma jirto ciidamo la kala qaaday. Waxaa wararka qaarkood ay sheegayaan in howl wadaag ilaa iyo hodan ay joogaan ciidamada mucaaradka oo aagag hor leh ay ka sameysan, halka dhanka Mirnaayo iyo weliba Kaaraan iyo Cabdilcaziisna aagag hor leh ay ka sameysan ciidamada militariga ee gudoonsanaa Muqdisho. Weli dhiilo colaadeed ayaa muujinaysa ma jirto ciidamo la kala qaaday, ma jirto meelo laga kala xoog batay ama cid xoog badatay. Wadamada caalamka qaarkood ayaa durba bilaabay inay cambaarayaan, sida dowladaha Mareykanka, Britain, Midowga Yurub ayaa si weyn kaga walaacsan dagaalada ka soo cusboonaaday magaalada Muqdisho. Adduunyada markay aragto dagaaladan, waxaa la soo sheegayaa in sabab uu noqon doonto in farmaajo uu wajaho cunuqabateyn horle, maadaama wadahadalladii uu diiday muddo kordhin uu ku dhawaaqay, taasoo dagaalo ay ka dhasheen. Dagaaladan ayaa la soo sheegay in farmaajo uu ku wajihi karo cunuqabateyn adduunyada ay saarto. Haddaba iyadu saas ay ahayd ayaa dhinka kale sehesi lama filaana waxaa u hadlay ra-iisul wasaare Roble
qudbada rooble ayaan markan eegi doonaa. Muxuu shirkiisa jira cid rooble ka yiri, dadka u durso siyaasadda ayaa qaba hadalkii rooble ee caawa uu sheegay ama hadalkii rooble xalay uu sheegay ee u muuqato mid ka sii daraysa xaaladda. Rooble oo islahaa wuxuu qaadanayaa doorkiisa, ayaa wararka qaarkood ee sheegay in xaaladda hadallada rooble marka loo eego ay ka sii dari karto muqdishada hadda colaadda foolanaysa ee ciidamadu ay isku hor fadhiyaan. Ra-iisul wasaaraha xil gaarsiinta ayaa fariintiisa u muuqatay in ciidamada ammaanka ay guutaan waajibaadkooda qaran. Ra-iisul wasaaraha xukuumadda xilgaarsiinta Maxamed Xuseen Rooble oo ka hadlayay xaaladda Muqdisho ee dagaaladii dhacay waxa uu yiri, Rooble waxa uu ciidamadu amray inay guutaan waajibaadkooda. Rooble ayaa aroortii hore ee saakii salaadii subax kadib warbaahinta la hadlay ama warbaahinta laga sii daayay muuqaal laga soo duubay khudbad soconaysa hal daqiiqo oo uu sheegay inuu aad kaga xun yahay dhibaatadii ka dhacday Muqdisho, qalqalkii la geliyay amniga nabadda caasimadda. Waxaan faraya ciidamada ammaanka inay guutaan waajibaadkooda qaran ee amniga, ayna ilaaliyaan wax kasta oo dhibaato u keeni kara amniga, wuxuuna ku baaqay in wadahadallada ayyihiin xalka ugu dambeeya. Waxaan faraya cid walba oo nabadda ilaalisa waa cid walba oo nabadda diidan in tallaabo laga qaado, ayuu yiri Mr. Rooble. Hadalka Rooble oo ahaa mid la sugayay inuu naxariis iyo jilicsanaan ka muuqato maadaama Muqdisho ay ka dhacayaan dagaalo, ayaa hadalladiisu dadka qaarkood ay ku micnayeen mid ka sii dari karta xiisadda. Wagaagga xaaladda Muqdisho waa sidaa saaxiibyaal, haddii ay warar ay soo kordhaan iyo dagaaladu hadday mar kale dib kaga qarxaansa, wararkeenna dambe ayaad ku daawan doontaan. Laakiin hadda idinla hadlayno saakay, jebiga caasimadu waa mid aad u degan, laakiin ma jiro caga badna kuma taagna degenaanshaha caasimadda. Mar walba waxaa laga yaabaa in dagaaladu ay dib u qarxaan maadaama weli ciidamadu dhinacyadu ay isku hor fadhiyaan, xalna aan laga gaarin colaadda caasimadda. Waxaa naga xasuusinaa muuqaladan iyo kuwii kale ee soo kordhaba saaxiibyaal, wararkeena dambe inaad ku daawo doontaan.